kolley abai axmed af soomaaliga wuu yaqaan oromadana in badan baa taqaan anigana igu xidhan waxaanu sheegaynaa taniya intii faraha lala galay barnaamijka la yadhaahda mawga ama o yuga oo heshiiska lagu sheegayey somalilan iyo etoobiya halasihii dagaalka iyo iyo dhibaatadii ka dhacday heshiiskaas somalilan waxaan godob ahayn iyo dhibaato kamay macaashan somalilan waa dhuunta etoobiya somalilan waa cidda keliya itoobiya wax yeeli kartaa somalilan waa cidda keliya soomaali ka dagaalanta taariikhda uu hayaa aba axmed haddaannu haynna abaagandhihiisa u hayaa goday ilaa qabritahare jigjigey ilaa adare ciddii qabsatay reer somalilan baaha qiimaha iyaga muu tix gelin ubucdiisa aan ku jirro muu tex gelin dadka yaga gudaha dega muu tix gelin abai axmed wuxuu noo qaatay dad u ooman ictiraaf yar oo u ooyaya ma rabno wi donnot goai now madnihin dad u ooyaya ictiraaf abay axmed wuu nagu dulbaaye catame abay axmed waa la siyaasadeeyey waana nin degdega oo aan waxba ka fiirsan haddii aan layska ilaalinna dhibaato lagu geli karo maanta laga bilaabo ictiraafkama rabno etoobiya aba axmedna kama rabno waayo intuu la meeraysanayey ee gadar uu lacagta kaga qaadanayey ee uu masar sugayey

waa nin deg deg badan eriteriya iska galay tigre iska galay dadkiisii ku meriyey kulbadhan u socdaa cadowgiisa muu garan inuu masr yahay cadowgiisa muu garan inuu turki yahay inaannu isku cadow nahay muu garan laakiin wuxuu gartay in somalilan ay wax walba raalli ku tahay wuunagu dul haasaaway hesiisinawuua baay alxamdu lilaah waxaa maanta soo galay masar oo meelay u martalacan xasan sheekh maxamuud wuu ka baqay abay axmed wallaahi wuu ka baqay abay axmed weli wuxuu sugayaa weddiga saddexaad ee soomaali inuu la shiro xasan sheekhna bambooyikii ugu waaweynaa hubkii ugu adkaa diyaaradihii xamuulka ayaa maalintii saddexaad daabulaya hubka xamar baa hub la ciiraysa hubkaasi berinta wuxuu soo gelayaa laascaanood wuxuu dhibaato ku yahay somaalilan waxaana waxa geliyey abay axmed oo ah saaxiib xun itoobiyana ay tahay saaxiib xun itoobiya iyo somaalilan taariikhiyanbay saaxiib u ahaayen waxbay wada wadaagaan cadubay wada leeyihiin masar ay ka mid tahay soomaaliya ay ka mid tahay laakiin aba axmed uma calaamadsana cadowgiisu nasteexiisuna uma calaamadsana waana nin deg deg badan mana ahaa nin kala garanaya cadowgiisa iyo nasteexiisa waxaa keli u nagu dilay u u qaatay leexa beenana gadar iyo ugu ugu lulaya turkigu somaalilan ictiraafkeeda sidii dib loogu ridi lahaa sidii taa loo waday baa masar laga degey wataa maanta masar ka dhabaysay hubkii keentay saanaddii la soo degtay halkaa ka gelaysa khatarku ah maanta itoobiya masar way ka dhabaysayikii xasan sheekh laakiin abay axmed ujeeddo alla ujeeddo uu leeyahay ma jirto madaxwaynaha somaalilan waxaan leenahay uma ooyana ictiraaf itoobiyana kama sugano wakhtigii aan jeclayn etoobiya inana ictiraafto afartii biloodeo soo dhammaaday bay ahaayeen laakiin maanta kama rabno waxaan godob ahayna namuu gelin dalkayagi buu dagaal ka riday cadow kasta wuu inoo jabiyey meel kastaa hub laysaga keenay hub halisabaa la soo geliye gobolka isaga maxaan ka faa'idnay erey keliyoo dhiirigelinna kama ynu faa'idin dhabarku inoo jeediyo wiina jabiyey wuu inagu dulbaayay catamay cadowna wuu inoo jabiyey gudaha iyo dalkaba ka shaqaynaya intii isaga la jeedinaya baa inagana hublayna soo gelinayay intii baa ciidan la soo gelinayay wakaa maanta dagaalku ka socdo ceeri gaabo waa ka sii xumaanaya dagaalku hubkaa ka degey la xamar daqiiqadkama maqnaanya laasanoud somalilanna halis buu ku yahay nimanka shalay lagu qabtay ceeri gaabo dammaantood quriyaa snaibriska ee lagu toogto dadka sheedda laga toogto ayey siteen وهو بعصر يوصوك على الصوماليا يتوب يا محين وكفايدنا وحان قدب أهين كبير أبي أحمد نوح وقاتي اعتراف إن الصوماليا هل كان أقفسك السوء أي وحول البكد المنان السوء أي وحو البكد القادن السوء حدود أقود بين يتوب يا نقال لو ذاكنا الصوماليا حيبت أقود نير نقال وح وح أبي أحمد aan ka faa'iidnay oo aan godob ahayna ma jirto abai axmed iyo dowladda etoobiya yaana u qaadan inanu ictiraaf wax walba ku bixinanoadigu isdifaac wataa maanta masar soo degtay saldhigii markana waa la siiyey ciidankeeduna wuu daba socdaa xasan sheekh wuu kaa guulaystay abay axmedow isagoo ku nacay ayaa sharaftay adigaa dib isku bahdilay adigaa saaxiibadaadii imaaraadka iyo somaalilan cidle kaga tegey adigaa turkiga run mooday leexadii kugu lulayey adigaa gadar lacag uga baahday anagu intaa midna umaanu baahnayne gees laaadkuleylkaa lagu geeyaay geesinimaanu kaa fulayna geesnimadiin aanu kaa weyney jacaylka maanta ictiraafkaaan u qabnaano waa baaraxe It is expired. We want Ethiopia to be recognized now. This time, Wallahi, it is expired. You know. Listen to me, Abu Ahmed. They recognize this time. It's the expired date. What I worked to get and challenge <speaking> in Ahmed. What I worked to get and challenge is not was waan jecleen xilligu inuu ku dhawaaqa ay ahayd beenaalo ha uu nagaga baxay balintuu buriyaa mana aha shaqhsi la aamini karayo xukuumadda soomaaliya waxa la gudboon iyadoo sida kay taal daran ayay la dagaalamaysay cadow intan ka badan inay isku tashato dadkeedana la tashato waxa ictiraaf laynaana etoobiya anay u baahan uga baahan etobiya haddanay noo baahnayn We don't want another. There is The relationship in between these two countries a very important to the uh, Horn uh, of Africa. But Ethiopia, they don't understand in this time uh, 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 to want Somaliland to organize. Marka, Masar, Somalia, Ayaku Haya, Luntarika waxaad ka heshaaad leedahay annaga rabitaanka yagiina waxaad ka dhigtay in gidaaradna taagto ood nagaga tagto ood doonto inaad noogu timaad ciidan iyo difaac waxba nagamaad caawin siyaasiyan waxba noogumaad caawin mooraal waxba nagamaad caawin waad nagu haasawday waanad nagaga baxday ilaahay baa ku jibiyey maantana masar way kaa adag tahay soomaaliyana way kaa adag tahay xasan sheekhna wuu kaa adagyahay adigaa markaa siyaasaddaadii sidaa u galay marka waan soo dhowaynaynaa masar soomaaliya inay timaado itoobiyana halkaa ka duqayso waxay doontara samayso waayo qiimihii itoobiyaan u lahayn way garan weydei laakiin xasan sheekh wuu gartay qiimaha masar uu leedahay laba cishana kaga soo jawaabtay abai axmed halkuu la marayaa sannad buu la maraya wixi laga wada hadlay marka abay axmed hi don undrstan tis tim anytn waxaad ka fahmayso saacadda laga bilaabo siyaasadda geeska afrika ma jirto ummaddaadana sida kuma badbaadinayso annagana waad nagalaafatoo dabbaad nagu shido afarta koonaba nagaga baxaya laakiin ilaahay naga baktiin jiran naga bakhtiine adigu na daa oo faraha nagala baxa wax badanku haynaa ma jirto wax berriyoan kuu haynaa ma jirto soomaaliya u doono dee hobyo tag adiginagu dul hasaa weeye madaxwaynaha somalilandna waxa leehay abay axmed hadduu u qaata ictiraafka inaanu dhimanano soddon sannana waanu soo joogna boqol kalena waanu ku dara daan doono laakiin bahdilaad ma yeelino adaa isbahdiley masar isku bahdilay turkigaa ku jira dagaalka markaasaad islaam isku aamintay adigu kuwii aad walaalahaydeen oo annaga ana cidlaad nagaga dhaqaaqday abay axmed abaalkii baa helay masarna maalintii saddexaad bay hubka ku soo daldalaysaa soomaaliya saldhigana halkaasi ka samaysanaysaa waana jiidaysaa haddii soomaalinimadii isagu israacshay annaguna xaggaanaanu ka gelayna gebigiisaba marka hadduu isagu soomaalinimo rabo annagana waa walaalahayaba marka adigaa mideeye wo cadogaage oo musliniyo intaaba isugu keene waxaad ahayd nin danaystaah waxaad tahay nin axdilaawoa waxaad tahay nin beenaalaa ballanka lagula galana aan oofin annagu waxaanu caan ku nahay inaanaan ballanka baxin mengisto haylo maryam